بسم الله. maanta oo ay taariikhdu tahay 10/10/2020 waxaan magaalada Galkacyo maanta ka bilownay qayb ka mid ah dhismaha wadooyinka muhiimka u ah magaalada, kuwaas oo ku sameeyayna jirdumooyin lagu talagalay in sare lagu qaado bilicda iyo hagaajinta qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Galkacyo. runtii ololahan wuxuu qayb ka yahay ololaha lagu dheereynayo qayb ka mid ah wadooyinka albowla u ah magaalada Galkacyo, waana runtii mashruuc guud oo maamulka degmada Galkacyo ugu talagalay inuu magaaladan sare lagu soo qaado bilicda iyo nadaafadeeda. faafinta wacyigelinta baad saxaafadda iyo bulshada reer Galkacyo mar kale subax wanaagsan. taariikhdu waa 10/10/2020. waxaa degmada Galkacyo dib u bilowday dayactirkii ama jirdiinooyinkii la dhisayay. waa bilicu soo celintii magaalada Galkacyo waxayna socon doontaa inta magaaladaanoo nadiifa laga heli doono insha allahu. waa u jeedaan reer Galkacyood waa wadadii weyneed ee Hobyo. waxaa ku socon doona jirdiinooyinkan iyo dhiraintii iyo nadaafadii dhammaan way wada socdaan. maamulka degmada Galkacyo wuxuu ugu talagalay isagoo ka duulaya doorashooyinka degmada ku soo socda ee heer federaal in magaalada dib u dayactir lagu sameeyo, jirdiinooyinkii la dhiso, nadaafadii qayb weyn laga qaato. intaas aanu kuga gol leenahay. maanta taariikhdu ay tahay 10/10 waanu bilownay, way socon doonaan intii magaaladan Galkacyo laga heli doono magaalada nadiif ah, dhir ku beeran tahay. dhammaan shacabka reer Galkacyo oo u mahadcelinaynaa, waxaana ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan horumarka deegaanka, haddii ay tahay jaaliyadda banaanka iyo hay-adda CBD oo mar walba na garab taagan oo qayb ka qaadanaysa, iyadana si gaar ah ugu mahadcelinaynaa golaha deegaanka degmada Galkacyo ee laf dhabarka u ah shaqadaana. waxaan leenahay mahadsan tihiin guul ahayn ka gaarto Galkacyo horumarsan, Galkacyo nabada, Galkacyo bilicu soo celinteedu aad u sarreyso. ballanteenu intaas weeye. cid kasta oo danaynaysa horumarka Galkacyana waxaan leenahay qayb weyn ka qaata maamulkiinii iyo golihii iskaashanaya way u istaageen. ninkana waxaa laynka rabaa sidaas oo kale inaa garab istaagtaan dhaqaalaha iyo bixisaan nadaafadda iyo cid kasta ku xadgudoysana qayb ka geysataan. si jecel mar walba horumarka inuu ka shaqeeyo iyo cid walba oo garab taagan. aad u mahadsantahay.